الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى وحن ما أنت بوقشة قابل وقتي قابل قاضني أنا كل ميت مقالة توقف جالوها مقالو كنت أدو قروح بدن لقونا تريو قلبات كمالها وعقار سنة وقروح بدن مركة لقيه ما تدك مدى قبلي قبل كاني قبلي إن قدهان ندى قبل كا مقع قبل أمو قاضني إياه إن كلي قروح ذا يعني عوضة عقار كواو ذا قاد قرهان دول كان واحد ما دول عيدوس أكوها بونتا يزراعة يبرشوا وانا دول عيدوس ومركا وحوين عردي مدوئة تاي مركا وحوين حتى وقت روابات كقفك مرائي أن كبتي سي عكتي سي راعسي سيدا أودت وانا دول كنتي كو قروح بدن زراعة يبرشوا وانا أرقنا دول كسو عقاري هاي بورتن أو كليتين وكاقران كارنا عقار كدول كنتي سكلا oo iyada buur ah baan hadana aragnay geedaha Allah subhanahu wa ta'ala uu ka beeray ee uu ku galaday geeyigan ee cagaarkan faraha badan leh ee kulay dhinacyadeeda ka muuqday waa geedaha ka dhaxbahay buurtan hadda oo buurtan xagga wqooyiga magaalada Wajale dhowr iyo 20 ee amba ilaa 20 km oo ilaa dhowr 18 km 20 km meelaha qadar ah ayay u jirtaa magaalada markaan waan meelaha kulay runtii saameynta gaarka aan ugu yeeshay markaan halkan soo booqanay aan aragnay runtii markay aan buurtani ay noo jirtay xogaa masafa ah waxaan u haysanay buur aad iyo aad u gaaban oo runtii buur baa la odhan karaa laakiin markii aan soo dhaxgalnay aan isheeda ku aragnay aan soo fuulnay aan waxay tahay ba aragnay runtii waa dhagaxa weyn ee Allah subhanahu wa ta'ala halkan u dhigay ee hadana buurta ah ee Allah subhanahu wa ta'ala dhulka banaanka aan aragno ilaahay uga dhiga masabir ilaalinaysa suuna dhulka u walaawlan oo una markaa dhulka u dhaqdhaqaaqin een buurahanna cadamada ilaahi subhanahu wa ta'ala ay tusinayaan wana buuro mudan in lagu cibro qaato waqtiyo badan loo dalxiisago oo la tago si dhulal kala duwan oo buurahan iyo kuwa aan ahaynba loo arko runtii magaalooyinka dadka joogaay waa inay u dalxiisagaan meelaha kala duwan ee dhulka ilaahi subhanahu wa ta'ala abuuray runtii dad badan oo waxa jira aan magaalada ku dhex sugan oo marka wax weyn magaalada aan dhinac nooga bixin dadkaas oo kale waxa ku habboonta in halka soo booqdan ay yimaadaan marka waxa weeyaan Allah subhanahu wa ta'ala ana makhluqat kisa kala duwan ay arkaan runtii dhulba dhulka meelba meesha aanad arag way kaaga xiisa badan tahay runtii dadka aan buuraha arag buurahani way kaga saameen badan yihiin dadka banaanada ku nool dadka buuraha ku nool way kaga saameen badan yihiin dadka banaanada ku nool oo banaanka cagaar ka arkaa laakiin buuraha cagaar lama arko inta faraha badan leh ilaa geedad yar oo ka baxa mooyaane sida buurtan hadda aynu ku sugannahay in insha Allah ta'ala waa dalxiis saameen gaar aan ugu yeelan doona nolosheeda wali waxaan oran karaa nolosheeda inta ka dhiman maadaama ay tahay buurtan maalintii koobadan imaado inkastoo geeyigan imanayay haddana buurtan oo maalintii ku soo hawlo insha Allah ta'ala intaas aan idin oran lahaa wabillahi tawfiq wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran kabiran ila yawmiddin.